baraha bulshada waxaa dhowr daqiiqo ka hor lagu faahfiyey warqad la sheegay inay ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed laguna joojiyey doorashooyinka dalka hase yeeshee qoraal kooban oo lagu daabacay bogga guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa been abuur loogu tilmaamay warqadan lagu faafiyey baraha bulshada oo lagu sheegay in guddiga fiid iyo siid ay hakiyeen gebi ahaanba doorashadii dalka sidoo kale guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee jubbaland ayaa bulshada soomaaliyeed u caddeeyey inaysan qayb ka ahayn warqadan oo dhammaan baraha bulshada lagu faafiyey wax shaqo ahna aysan ku lahayn warqadan la beyniyey oo ka soo baxday guddiga doorashooyinka dawlad goboleedyada iyo heer federaal ayaa dacwad loogu gudbiyey raiisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo madaxda dawlad goboleedyada dalka iyadoona la sheegay inay si wada jira u soo saareen kow maxamed xasan maxamed guddoomiyaha fied لابو يوسف عبد القادر محمد بافو قدوميها سيد كونفر البيت سدح سيد محمد مرسل قدوميها سيد جبلان أفر أحمد حسن ديني قدوميها سيد هيرشابلان شن محمد داهر قوليد قدوميها سيد جل لح عبد الكريم موسى محمد قدوميها سيد بونتلان تضبو قدر حرير حسين قدوميها سيد لان سدد سعديو ويس علي قدومي سيد، بنادري أيها لو يري أو قدم بين قد جد دورشوا إنك هير فدرال أي بين أبور كتل <سؤال> ما مين عمر جحر تسيتي واتكم هاد سنت هيدا وش هذا هذا إن النجوس بيرتوح الحاجة كذا ما بحيسو كل يوم حدو بعهن تاعي إن الفلوس صارت بوجن فيسبوك أما هاد سبسكرايب ده هذا جنا الكين يوتيوب هذا هو برت ما مين سنة يا سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات فربهين تنا أهل warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya